yaa dembi galay oo cadeyma loo hayaa. Qofka iyadoo la siyaasadeyn la yiraahdo dembiga aad gashay waa kan, kuma ma inkiri karo, adigu ma diidi, waa kan cadeyntaan u leeyahay. Su-aalaha lagu diinaya ka jawaab, haddaad cadeyn u haysana waa kaas dii kan xabsan gal. Okay, taasoo marka waxay faa'iido u tahay inaan dhibkaas oo kale cidna isla mar dambe u bareerin. Waayo waxyaaba waxaa dhacay aan caadi dadaal noon waaweyn oo dowladda u shaqeynaya la dilay, qaar badanaa la weeraray si macnaa daraa, inqilaabaa dhacay, waqti waxaan oo dhan marka laisu geeyo cadeymahooda inta lasoo baxo garsoori maxkamad la geeyo, qofki dambigaan aad gashay anigu inaan ku necbaa macnaheedu maaha, laakin dalka gashay marka garbax dhibaatooyinka ugu horreya xasan laga filaa inuu reebay ka mid tahay, usan reebina wuxuu noqon doonaa dhib isagu uu saarsan yahay. Oo marka uu is yirahdo wanaaga far, haddaad is tiraahdo ilmaha masaajida ha la furo, dumarka wanaag xijaabteen, diinkana si fiican loo baro, laakiin qolo wadada fadhido isbaarooyin u yaalaan oo khamri cabe oo gabdhaha kufsan doona had wadaadna ka celin, dadka aad waxbari waxba tarima waa qolada saba kufsanaysa hadda. Marka haddaadan xumaanta reebin wanaaga furitaankiisa macno yeela maayo. Marka aamanu bil macruuf wanaag aan munkar, marka waxaa laga filayo oo anigu aan ka filayno astaamihii lagu yaqaanay qof wanaagsan laga filayo hogaamiye waa leeyahay isagu. Waxaan ilahay ka baryayna inuu ilahay waafajiyo calaamada saas. Teeda kale hal kelmad oo kala dheer, amni si loo helo ilahay shuruudo u yeela amniga, alladiina aamanuu walam yulbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wa ulaa'ika lahum muhtaduun. Dadka iyagoo aan isdulmin, dadka iyagoo aan isdulmin oo qalbigooda iyo dulmiga uu ka madax banaayo nadiif yihiin, kuwaas waa kuwa amniga helaya. Cid kale ma helayso, waana kuwaas ku hanuunsan. Haddaan anagu isdulminno, maryahan iska furanno, garsoorna uusan jirin, meeshuna iska baaba tahay, banaanka intuu isagno abni ha yimaado, abnina lama heli, dhaqaale lama abuuri karo haddaan abni jirin. Marka waxa oo dhan asal waxa in la helo cadaalad, oo qof kasta oo Soomaaliya uu aamino waxaad ku helaya cadaaladda saxda oo weliba sharci islaam ku fadhida. Maa midkood dibinala maalintuu taas aamino, maamul goboleedyada oo dhan dowladda wada hoos imaanaya wada ogolaan, marka cadaalad sax firaya, dhaqaalaha waa la abuuri karo, hay-ada waxa imaanaya kambaniyal waxaas waa la samayn karaa, laakiin haddii aan la helin garsoor wax socon karaa ma jiraan. Bimaalow Center, moolka Bimaalow, bari dhaweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Bimaalow Center, xog ballaaran ma naga siin kartaa? Haa, moolka Bimaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay. Ma xarunta ganacsiga ee Bimaalow? Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Bimaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaalshay oo kala nooca, barta aad ka helayso qiimuhuna boqono goys maaha, tayadu waa mid lahuba boqolkiiba boqol bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektroonik baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Bimaalow Center. Moolka Bimaalow waxa uu ka kooban yahay tukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabeeyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan, qalabka elektroniga sida qasaaladaha, frinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo, iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo. Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make-up tayadiisu sarayso, iyo udug nooc kasta leh, dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya, qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka, wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Bimaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, waqti badanna uusan kaa lumin, qiimuhuna waa mid aan ku eriyay. Bimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Bimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakeysan ee Macalin Bimaalow.